shuban biyoodka waxaa laga qaadaa biyaha amaba cuntada wasakhaysan ee ku jira jeermiska. Cudurka shuban biyoodku waxa uu ka dilaacaa meelaha nadaafadoodu ay hoosayso, meelaha dadku ku badan yihiin, iyo meelaha ay ka jiraan dagaalada, abaaraha, iyo macaluusha. Shuban biyoodka si sahlan baa loo daweyn karaa, balse fuuqbax degdega ayaa uu keenaa, kaasi oo halis gelin kara nolosha bukaanka oo ay tahay in isla markiiba lala gaadho daaweyn saxa. Fuuq celintu waa habka ugu muhiimsan ee lagu daweyn karo shuban biyoodka, taasi oo ku xidhan heerka uu shubanku gaarsiisan yahay. Cudurka shuban biyoodka waxaa sannadkiiba u geeriyooda dad gaadhaya 1 milyan iyo badh, kuwaasoo inta badan da'doodu ay ku hoosayso 5 sannadood oo ku nool waddamada soo koraya ee waddankeennu uu ka midka yahay. Shuban biyoodku waa xanuun la kala qaado, kaasi oo keena shuban badan iyo matag, halkaasi oo qofku ku fuuqbaxo muddo yar gudaheedna laga yaabo in geeri degdegihi ay ku timaado haddii aan la daweyn. Sida ay Xuseen daraasado kala duwan, nadaafadu waa qodobka ugu muhiimsan ee lagu yarayn kara khatarta iyo dhimashada uu keeno shuban biyoodku. Nadaafada ugu sarraysana waxaa lagu gaari karaa marka dhammaan qoysaska wada nool ay isticmaalaan musqulaha ama basuuliyada, sidoo kale gacmaha oo si hagaagsan loo dhaqo musqusha kadib, iyo nadaafada cuntada oo laga taxadiro, sida in la daboolo cuntada iyo weliba suuliyada. Waa tabaha ugu muhiimsan ee looga hortagi karo shuban biyoodka. Haddaba si aad uga hortagtid cudurka shuban biyoodka, samee arrimahani soo socda: 1. Ku dadaal nadaafadda, lana imow habdhaqan wanaagsan oo nadaafadda la xidhiidha, sida inaad gacmahaaga si joogto ah u nadiifiso uguna maydho saabuun. 2. Inaad ka taxadirto nadaafadda cuntada, sida adigoo si hagaagsan u dhaqaya cuntada iyo khudaarta. Inaad isticmaasho biyo nadiifa, sida adigoo biyaha ku daraya kolariin. 4. Inaad isticmaasho musqulaha, kana fogaato inaad bannaanka ku saxarowto. Haddaba, badbaadi naftaada iyo midda qoyskaaga. 5. Markaad isku aragto calaamadahan, sida fuuqbax iyo shuban, tag goobta caafimaad ee kuugu dhow.